awoowayaasheena taariikhda leh ma aysan ahayn dad hoos loo eega, waxay ahaayeen dad soo taliyey taariikhdooda aan la qarin karin oona duugoobayn. Jubbooyinka gobollada Soomaaliya diiradda ay u saaran tahay barwaaqada boqornasiib buunda ayaa xukumay, asagaa la hoos imaanayay dadka maanta ee ayaga oo ayaga hadda waqtiga iyo jaaniska uu siiyey jaanis kale nooga horreeyey oo annagana soo ma aynan ahayn dadkeenna ku nool koonfur galbeed ee haddaaye la xusay dad weligooda hoos loo eegi jiray. Waxaad og tihiin geedi baabow, dibkaabaalow, fayla aarow inay ka ahaayeen boqortooy. Ma aysan ahayn marka Hirshabeelle la yimaado iyo Jubbooyinka ee inta aan soo sheegay ka sakow ninkii boqorka ahaa ee Soomaaliya taariikhda ugu qoto dheer xiriirkeedii faraacinada ee masaarida marka lasoo qaado ninka jawhar fadhiyey ee xukumayay Soomaaliya laga dambeeyey wuxuu ahaa boqor Baraxow. Marka isticmaarka lala dirirayeyne dhallinyarada Soomaaliyeed ee hana qaaday dadkii hogaaminayay waxaa simbal ma aragtay nooga filan inaan usoo qaadano Sheekh Cabdiqaadir Sakhauddiin Sheekh Aweysdeere oo Ninjareer ah, Khaliifuhu Macalin Cabdulla Saalax ayaa 13-ka ka mid ahaa oo jereer weyne ah, Barbe ayaa ka tirsanaa oo jereer weyne ah. 13-kii dhallinyaro waxaa ku soo raacayay reer Banaadir oo iyagana in ah iyo in kaloo maanta dadka lagu tunto ay ka mid yihiin. Intaasi jereer halgankiisa waxaad ka garanaysaan inuu soo jiray dulmigana inuu soo bilowday 6-kii markii intaasoo guulo la keenay raggii dhallinyaradii ka dagaalamay ee maanta dhagax tuur ee taariikhdeeda la qarinayo. Baabuurtii ka timid 15 ee labada gobol ee xamar ku xeeran Banaadir la isku dhihi jiray, kuwana reer Jawhar jereer weynaha degantan iyo Hiiraana hogaaminayeen, kuwana Shabeellaha hoose ay ka yimaadeen jereer ba hogaaminay. Marse laakiin marka xorriyadii la boobay ee dad oo aanan ehel u ahayn gacanta ay ku dhigeen, jereer ma aamusin waa hadlay. Waxaana daliil u ah inay yiraahdeen jidweyn waa la qaadaa jaf cariiri waaye, maxaa loo jimin waaye jilac iyo jereer. GS-ta anoo arkayaad iga jiidateenle u yiri horta maxaa loo jimin waaye jilac iyo jereer. Markii jereer ugu firfircoonaa tiro iyo tayo iyo waxa asaga uu galay wuxuu guda la ogaaday isticmaar markuu baxay waddanka dad buu ku dhaaftaa. Kuwaas maxay yiraahdeen Talyaani iyo haddii adiga aad baxda anagayaan wuu ogtahay. Dardaarinkii uu uga tegayaa waxay ahayd meelaha ay ku xoog badan yihiin ee saldanada iyo maamulka qarameed ee laga geliyo, meeshaasaan ka albaabayaa waddadaasi hala maro. Waxaana la sameeyey maalintaasi wixii ka dambeeyey in SYLK ay hogaaminayaan in barwa Italiyaanigi ay ku wareegaan ayagoo lacag haysta ay qabsadaan dadkii gobonimada usoo halgamay ay bannaanka dhigaan, barwa Italiyaanigi ay iska buuxiyaan, Talyaanigana aseendooyinkii iyo beerihii uu xoogga ku haystay oo dadkayna uu ka dhacay inuu ayaga ku wareejiyo. Tiibaa qori isu dhiib noqotay, waxbarashada ka ilaali, saldanada ka ilaali, maamulka ka ilaali, dhinac walba ka ilaali, dardaaran la isu dhiibay noqotay ilaa yowmana haadaana sidaasay ku socotaa. Markii ay iska waayeen meel walba ama political arena ha noqoto musawirka iyo masraxa siyaasadeed, laashinkii jereer weyne maxuu yiri jereer manoo la jiraa maad jawaabtiin, yiri
ورياضة جاب كينا ما يكون جرتها جمهوري سومالي مكسنا يا جرير منولا جرايو ما جوابتين إذن كجاب كينا ما يكون جرتها جمهوري سومالي حقي وليين محاي إلي أنت مؤمن بيوت كريا إيه مكاي قراري إيه وحي وعدار الجوار إيه كتنغان كريا هدي سوران تولا يهلقن كالقوري لها ما أنت تطبق أنا مقع له يلا يوك هور مري لها يعني ما نهيش تلعب برسيد على قولي لها محايا المركة اللي هيد مقعي مكاي واي منك هاي نمويكا أنا موزيكا إسواء إلى مهر ليك يلا يا لكن وحا صوتا وحا قريي حاو تاكو دافينا قصيكا بعضي ما أنت حاو تاكا اللي صوب بحيوك عانك مقعي ذاوك يعني aya hawa iyo adlo amaana aya nin reer dafeed qosol uu ka wareegay markaas waxa la yiri maxaad ku qososhay hal ganba laga hadlaya wax xusuustaa ninkaas aw isal dhigire aw isa adeel uu hayaa la yiri maxaad ku qososhay may walle ka qosol uu sabab sheegay uu yiri gudoomiyuhu kula mid tahay oo muxuu leeyahay way wax lagu qosol aad sheegay way oo waxaan aniga oo ka hadlayo taariikhda xawmiya wax oo lagu qoslaa way أني سيا لو يلي ويرها أني شيعه هاي تب ما بكل أهل حريم مهاجر وير من مسلم إيه قالك هربي أنا هاو تأكله ولا كتر تير يسي شن إذا تون قاري أيا كتبت شو الله هو سي شو الله ده يا هل قمر ما قاعد السوق هذه وأنا دمانت أنا لو صوري يا ويجسيت كنا قتي وما تقدري لكن أو قبلي أو مكاي أوي يا تاريخنا هذه حتى واحد لقى بيجي واحد نجرين حضر أنت أسئلة موجي هاي معها نقول له حول هاي بيجي لكم تاريخ الإمام دون تمام أنت هذا لسم الدين ويسع تي ويان سدرين ده يا لم نستسلم يا لسم الدين ويسع تي كأنك إسبدلك لحذري سغالك رقم بس عذري رقم بدر بقاعة يكون هجري لكن مرة اللي بوها معنا social support يا تغيير بالشدة أيام مغنيت هل يمكن تدبع بلانا يا تدبع صوهين أنا يا حدنا لكن قدر شو ذو إبره أركيان أيها الوافدون دهاي مركا أنا رجل قاعد أبصر أنا لهين مركا أنا قرب كاعد لتأجني وحد كفدون ده إن أري إسلام مركي بسيحون لقول لا دول لقول تخون تخير ما حيل إنك استور نجيسي هاي رجو جيد هذه جاي حدنا قرب كلا قابن قري أذن ما هي ويجوران رجي وحي كعانك مركو بربوري كدب ليس كما سيحانين اي روح بدد لعيسا اي الله استاغي ورورا لسمي سمو او ادغران ايسان اي بوخ دافسي سياسة ديسا جيسك افريكا او ان مانت ايلاها اي نحريس دي جانو هسي انت او استاغتي اي مانت مرك اني اتوي رسيت ولو كان داود او حد اوانا نفجوم ايو حد اصغر اقاسي واغا داقنا واها waa in igu soo dhacday qisadii ma aragtay nin abdaar la dhigiray oo daafeed nin xoolaha yar waashay u ahaa wuxuuna markaa maalintii dab argoosi aabahaaga waxa dardaray la yiri bajaj markaas uu aawkay bajaj ah markii dab dartay mootsi dibyaalay ahaa amni iwan inta la yiri waa soo baxay daafeed oo baabuur ka soo raacay sheekh abdaar bud meeshu dhan yahay adyaa wasid garuun soo qaatay meel aawkay ki barbarti weeki waxa la yiri meesha afar irdoodku way afar irdoodku istaagay موتي سدح لواب لماشي كتب مانا بجاج مرايد بش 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 مركي دمب تكسي ونمر دبي بش تكسي وجري والا قبطي استيشن كبوت غرا لقي او بي علي شيخ عبدار وحا ادمانت سميسي ادكو حرمت هاي مقا عاوي عبدار مانو ها حبسي اد قليسا ما جري واي موتي اد الجميسي هي ما يموتي اب اوكي بعد يجيبي ذي اوير مسلم أنا إني إلى بردير ماشي مركي يا فديو هي تكسيري إنه فديو مرتاي أم هو نك نك أنا أبي زق وحليير موتا دبرتين لوي كجيبسي مساسا ها ها وحي نجلس شافو قرر لا ده دي أبا موتا جيبسي أنا موتا مو دم تكسي هو تي ما حتى تكسي أي موتا جيبسي تكسي إسبيري تدا قاعد بيوير داود وحنا ملاني يا دم دم تي وحيل وقوي أنا إسبيري تيس نقاد marka waxa waaye inaad maanta u istaagtaan
idinkoo aanan loo kala harin jareerweyne sii loo dhan yahay xaq raadin waxay noo tahay annaga maanta aroos cusub wax badanaan ciilanayn oo aan meeshu ninkii shaacirka carbeed uu ka lahaan jiray wanaaran low nafaqta bihi laadaa'at laakiin anta tanfaku fi ramaadi haddaad adigaad dhinli dab adigaad afuufid way ku bixi lahayd laakiin adiga dambasaad afuufaysaad la yidhi oo kale ayaa mar anagaan u ciilkaabinayni ama laqad asmacta low naadayta xayan dad nolnol haddaad u qaylin lahayd war kaalayahay kaalayahay way ku maqli lahaayeen laakiin laa xayaata liman tunaadihi ya dadka adigaad uga qaylaysid maba nala maba jooga haddii laakiin shalay jareer loo haystay dad nool inaanan ahayn ama dab dansan oo aan ka dhalanaynin dumbil ya maanta waxaan amalaynayaa in lagu guban doono maanta wixii ka dambeeya sidaad maanta usoo diyaar garowd waayo adduunyada waxaa lagu gaaray waa sida nin walba uu sheegay inaad dareentid horta inay wax kaa maqan yihiin haddaadan ma garanayn inay wax kaa maqan yihiin waxaa tahay mama jiran jamaal cabdinaasir baa markii laga qabsaday siina iyo taaba isagoo murugaysan oo caraysan shirka uu ka soo baxaya la weydiiyey jamaalow haddii lagaa qabsaday siinaay suweeskana dhinaca loogu jiro taabana lagaa qabsaday maxaa ku yaallo wuxuu yidhi laa yudiicu xaqun waraa'ahu mataalibuhu xaq ninkii lahaa daba socdo weligiisa ma dhuminaayo mar haddaad xaqiina aad daba socotiin wallaahi inuusan dhumayn laakiin wuxuu dhumaa maalintii idinka aad ka seexataan annaga hanala eeday daliil nin xil qaaday eed qaat laakiin meeshaan wax ka soo bilowday walaalkayga sheegay annaga annagoo ku ciilkaambinayno nin walaalkayga sheekh jaamac inta waa ka maqan yahay ayaa nairobi annagoo joogno ayaa gabar kiinyaan ah baabuur oo kala jiidan ayna la soo agmartay sheekh jaamac koofiyaduu bixiyey adduun uu yidhi maxaa dhacay sheekh aan yidhi tan la yaa ii wada number afar geli uu yidhi ya markoole xataa isbitaal banaadir ha kasoo jiiraysa idoo baabuurkan wadato gabar jareera baabuurkan wadatale markuu wax la yiraahdi wey laakiin daawuud waxaad ogaanaysaa maanta inaan annaga marayna aweys wasiir aan ka dhignay ee gabar soomaaliyeed oo wasiirad ahayna jirto ya jeneraal lama siini aa jareero wixii lagu galay maanta waxaad ogaanaysaa inaan shan jeneraal aan leenahay waxaan kuu sheegaynaa 85 sarkaal oo gaashaanla sare kan ugu hooseeya iyo kan ugu koreya janin u yahay ama xidiglayaal ama laba xidiglayaal gor gorni haddaad anigaad aragtid sankaaga wax la mid aad ka arkaysaa 90% iskama imaamin lagumana riyoonin safiiradana maanta safiir oo ah ma aragtay safiir oo ma aragtay muctarif ah oo safiirada ugu awoodda leh ee waqooyiga iyo galbeedka carab dhan xukumaayo waa kaalmoy waana nin walaalkaaga ah ha ku deeqdo ma garta waxaan leenahay cultural attache sacuudi arabiya adiga dhinaca waxbarashada haysto cabdilatiif baa la yidhaahdaa haddaad qaahira aad tagtidna waa laguu joogaa cultural attache waxaasoo dhan qori annagoonaan qaadanin oo nala dilaayo oo aanan gabanaynin oo aan dhex maquurayno waxaana lagu sameynaya cid way boogyahay ayaanu ku gaarnay guushaasi in kale in ka badan waa si weyn hadii ilaahay idin haddii aan shalay annagaan ahayn dad aanan jirin oo tiran ma gartay maanta ma tirnin waa tilmaamanahay soo ma marka waxaan rajaynayaa inaanan niyadda la iska dilin inaanan hoos la isu dhigin xaq waa naga maqan yahay sida uu subeer uu sheegay walaalkeenna nagama maqna kursi baarlamaan keliya iyo mid gobolka banaadir xuquuq fara badan baa naga maqan ay nooga maqan tahay waxa annaga aan galno iyo waxa aan gudno marka aan ku xisaabtagno poblationka aan nahay wax soo saarka waddanka aan ku leenahay markaan la xisaabtagno ummadaha aan wax la qaybsanayn ee walaalaheen ah nama necba annaga berigood mundulood baan qabsanay waxaan yidhi dadka idinkaaba nooga dhowe markaad rabtaanna waxaad na liidaha rabtaan oo ma qahdaan armeel meel mukuy ku yaala iyo madax jareer isma mooga meel maxa ku yaala iyo madax mundiloodna isma mooga hadda idinkaaba na mooga xataa banaadir oromaad kula shirtay inaad wax siisaana rabtaan aray jareer wixiisa meel inaga yaalaan abtu waa inagala aala warka shibdhaa annaga shibdhihinayna maanta markaad hadashaan waxay usii tahay dhiirigelin wixii horay u socday ee dadaal
ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in dadaalkaasi miradhal uu noo noqdo. Waa mar kale iyo mar saddexaad dhallinyarada soo kacday ee aqoonta iyo dhiirada maartay iyaga lasoo istaagay waa idin soo dhaweynaynaa. Har iyo habeenaan diyaar idin nahay, taleefanadeenna annaga cidina kama yacni kama reebana, isagaa walaalkay haddaa u sheegaya habeen walba waa soo waca. Haddii ani warkaaga aan orin karno ma qabteen ma gartaya, laakiin marka waxaan aada u rajaynaynaa in aan noqono annagana si aan ugu xisaabtamo in gadaasheenna ee rag uu joogo, maxaa yeele haddaad rag tahay rag baad rag ku tahay ma garta. Marka idinkana raggii aan ku tiirsanay noo noqda, annaga adeegayaal unbaan idin nahay khaadimiin, waxaad noo dirsataana waa qabanaynaa. Weydii aan annaga aan wax khaldanina toosiya sida cumar ibnu khaaab uu yidhi, fain akhtaatu faqawimuuni wain asabtu faayunuuni, haddii aan wax khaldanay toosiya, haddaan wax hagaajiyane idhiirigeliya.